waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah qiso dhacday oo waaqici ah. waxay ka dhacday waddanka Jabuuti. nin sheekhaha wuxuu nooga sheekeeyey oo qisada joogay, wuxuu yidhi nin walaalaha ka mid ah oo ganacsada ah ayaa salaadii subax galabkii marka la joogay ayaa nin saaxiibkii ayaa wuxuu ku yidhi yahow baadiyan aadayay lacagtii uu ka shaqeeyey dukaanku wuxuu lacagtan iihay intaan ka soo noqonay. ninka dukaankiisa iska gatay markii galabkii la xiray gurigiisu tagay lacagtii uu meel dhigtay gurigu dhigtay lacagtii waa lacag kaasho badan saaxiibkii baa leh oo ku ammaansaday. salaadii subax uu masaajidka aaday markuu masaajidka aaday oo uu gurigii qur-aan buu iska akhrisay salaadii kadib qoraxdu markay soo baxdo gurigii kusoo noqday. markaasaa waxaa loo yimid saddex nin oo tuuga ah yaa ninkan shalay galab lacagta markii loo dhiibay arkaysa xalay dhan way waardiyeysanayeen. saaka salaad subax markuu aaday bay gurigii usoo dabamareen, gurigii ay jabsadeen. marka ninkaana ilaahay baa ilaalinaya sababtoo ah wuxuu ilaaliyey wixii ilaahay u diray. wuxuu leeyahay sheekhaasi markay gurigii jabiyeen saddexdii nin, mid waxaa la yidhi albaabka istaag oo security ahow, midna banaanka dadka banaanka naga ilaali, ninna lacagtii soo qaad. saddexdiiba isagoo midna boorsadii gacanta ku jirtay lacagta ku jirta gacanta ku hayo buu seexday, hurdaa qabatay, meeshii buu seexday. midkii albaabka taagnaana meeshii buu ku dhacay wuu seexday, kii banaankana wuu hurdaa. saddexdii nin oo hurda, koow, labo, saddex yaa waxaa loo yimid markay qoraxda soo baxday. saddexdii buu hurdaa, waa khuurinaya, waa la kiciyey, war maxaa dhacay? nimankan maxay ahaayeen? waa la qabtay, war maxaa ahaydeen? lacagtii uu gacanta ku hayaa wuu hurdaa ninkan. markaase waxay dhaheen ninkan lacagtaa rabay inaan ka xadno markaan guriga soo galayaa noogu dambaysayba ilaahay baa naftii ka qaaday. wafiru kuntu samcahu aladii yasmacu bi sama, ilaahay baa ilaashanay. haddaad ilaahay ilaalisid ilaahay baa ku ilaalinay. haddaad sunnada ku dadaashid ilaahay baa ku jeclaanay. markuu jeclaaday ilaahay ku jeclaadana wuu ku ilaalinayaa.